shirkan jiraayo imaanta ku qabteen magaalada Buurama hoggaanka dhaqanka gobolada galbeedka Soomaaliland Sultan Ibrahim Jaamac Samatar Sultan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal iyo Sultan Ibrahim Cabdi Riiraash ayaa waxay bulshada iyo ardayda maamulka Puntland ee wax ka barata jaamacadda Camud Raaligelin ka bixiyeen hadal ka soo yeeray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka oo wiiid injineer Faisal Cali Waraabe kuwaasoo salaadiintu sheegeen in ay magan iyo magangelyo u yihiin bulshada gobolka oo dal waxayna fariin u direen bulshada Puntland oo raali gelin ay ka bixiyeen hadalladaasi. Xulee reerkiina reer Hebel oo Culbaa laynila yahay. Reerka iyagana halkan iyo una waxa weeye yacni reerkan oo ogaal Culbaa laynila yahay buli. Wixii tabigu ka hadlayay Soomaaliland ahayd ee ilaalinteeda ahaydba halkaa uu soo dhaafay Faisal. Wuu socday Puntland buu fariin u diray uu leeyahay halkan ba dhow boqolaal baa jooga haddii halkaa wax ka samaysan macnuhu saas u dhacay. Haddaan taa ka imaado. dadka la carab dhabay ee halkan maanta ka hadlayna jooga ama arday jaamacad ku jira ama dad si kale u degan ahaadaan halkan aniga ka hadlay midna qosaya maaha mid aad degta u taagtaan maaha wasaad u deganeydeen weey wasaad u doorateen weey ama Buurama deganaada ama Hargeysa deganaada ama Berbera deganaada meesha duntaa deganaada hadalkaasi hadal waxa weeyaan ka baxsan nidaamka buu ahaa hadal in qusayna maaha waxaan ii sheegaynaa hadalka maanta nagu kalifay dareenka uu nigeliyey baan iniga saarayna waan noognayn waxba ka dhacayni magaalada kasoo Soomaali waxba kama dhacaya wax qudin qusaya maga shacbi baa tihiin daliinaad u degan tihiin dalkiinaad degan tihiin waxa weeyaan arrinta iyada arrin in maaha haddii uu ku hadlay afka dalkan waxaan leenahay arrintaasi arrin lagu raacsan yahay meeshay doontaba ha joogteen maaha waanu ka xunnahay ma ogolin waxa weeyaan arrinta iyadaana Faisalo waxaan leenahay dabdis baa la dhaawarta markay taas dabdis baa ku leenahay arrinta dib u dhig ka daanad umada dhexda ka daa sida guud ee dalka sida sar uga hadal baanu leenahay aad iyo aad iyo aad baan nib ogaadeena waa degaraanaysaadan horaad u deganeydeen waxa weeyaan wax warwariyo waxa ka jira ma jirto dalku xukuumad buu leeyahay dalku xukuumad buu leeyahay wallaa doortay wallaa yaqaanaa waa Musabbiix Cabdi weey waa madaxweyne Cabdiraxmaan weey qolayaal buu leeyahay marka waxa weeyaan kuwaana warkan kama soo bixinaa wuxuu ka soo baxay shaqsi buu ka soo baxay gudoomiye xisbiga bayaanin weyna waa tahay siyaasina waa tahay arrinta iyada aad iyo aad baan uga xunnahay Soomaali magaceegu dal walba way isdhex taallaa way wada taallaa way wada cuntaa way wada cabshaa halkii khilaaf ka jirana dee waxa weeyaan khilaafku dee halkii uu ka jiro u gaar yahay dee oo dowladu xuduudka yay dee isku hayaan dee nin walibana xuduudkiisa uu ceshani oo uu ku hadli wuuna ku dagaalami laakiin waxaan kale ee dadka dhexdiisa aad kaga hadashay nin weyn baa tahay annaguna wax weeye aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay adan nay xayaantii duqeydii iyo haldoorkii gobollada galbeedka Soomaaliland hadalkaasi wuxuu nala noqday mid aan meesha qaban dadweynaha ama boosaasuha ka yimaado ama garowaha ka yimaado ama laasaanada ka yimaado dadweynaha ku dhaqan hadday arday tahay iyo hadday shicib tahayba ee magaalada Buurama jooga waa dad waddankoogii jooga dhulkoogii jooga walaalahood la jooga walaalahood u yimid badhkoodna waxbarasho ay soo doonteen in kalena maalgelin bayba u yimaadeen oo maalgashi bay ka wadaan dhulka magaalada Buurama inta kalena nabad bay u yimaadeen oo si ay ula joogaan walaalahood waxaanu leenahay dadweynaha magaalada Buurama jooga ee ka soo jeeda gobollada Puntland ama soolba waxaad joogtiin waddankiinnii waxaad la joogtiin walaalihiin waan idin soo dhaweynanaa nala mid baa tihiin dadkii walaalihiin baad la degantiin ood la joogtiin haddaad wax ku baranaysiin iyo haddaad ganacsitiin iyo haddaad degantiin waan idin soo dhaweyn waxaan aad iyo aad idinka raali gelinana codkaa ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga wacid waayo la Siciid Cabdi telefishinka Rayo TV magaalada Buurama.